السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إلى هانتين با خيارتها وذا نقضى لعنا إساي هل كانوا أمريك ميديا هذا بدأ ورك أنه قدر كرون إن عاوي دينكو هينا نوحا كامي ذا إذا ماذا هدالك السوداني يكو إيتو بيا أولا شيغ إيو تقال قلس إنو قد حيا خسارة بانا كذا شيء عفايانكا إذا ماذا تيب بألف قبر صديق أو شيغ إيو سور تقلتها إينا يبيا هامبا ديب أولا ورقان قبر كاسي وزارد دفاع دلك تركيا ولا عوين لقى قبوه بحسو صار كذا يودم بدن أفريقيا ودلب كودم بيسك سارين يهي دولد صوماليا وقوات كي ستي شركة شانية طوانكا فبرايو إنو كدعي مغالا سيقرو صوماليا ومرك له دي دي إن ديب لوردغو كيسك محكمة دا ودحيا دلك نيكينيا دلك تونيزيا وكوب بحيي بقول إيا كونتن مليون أو دولار كمرايكان كاها gawaari dagaal ay ka soo gabanayeen dalkaasi Turkiga qodobadaas iyo qodob kale oo dheeraad ah ee barnaamijkan ku maqli doontaan hadii ay baraali ka noqdo isku soo noqon wanaagsan xiyaartan hawada saaxiibaha ka nahay sidaan hore baydi ku sheegay waxa la sheegayaa dagaalo culus inay ilaa shalay maanta ka socdaan xuduudka u dhaxeeya labada dal Itoobiya iyo Suudaan dagaaladan culus ee u dhaxeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan oo shalay duhurkii ka bilowday ayaa gobolka isugu dhacay halkaasii iyadoo dagaalku socdo balse waxaa sidoo kale la sheegayaa dagaalkaasi inuu maanta halkaasii dib uga bilowday dagaalkan oo ka socday bariga Alfashaqa ee ku beegan galbeedka deegaanka Axmarada ayaa Suudaan ay sheegtay inay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada militaryga sidoo kalena ay dhaawac badan ka geysteen halkaasii iyo khasaare lixaadle waxaa sidoo kale sheegeen ciidamada Suudaan inay qabsadeen 15 kilometer inay gudaha u sii galeen gobolkaasi Axmarada afayeenka uu hadlay ciidamada Suudaan ayaa sheegay in ay suurtagal tahay dagaalkani inuu noqdo dagaal ballaaran oo adduunku uu ka sheekeyo hadii aan Itoobiya aysan ka tanaasulin gobolada dalkani Suudaan kaga maqan dalkaasi Itoobiya ee ay gacanta ku haysto Itoobiya balse dowladda Itoobiya ayaa arrintaasi jawaab degdeg ah ka bixinay lana filayaa in ay warbaahinta la wadaagaan sida wax u dhacay beesha caalamka ayaa ka daylinaysa halkan dagaalka u dhaxeeya labadaasi dal oo muddadii hadda dhowrkii bilood u dambeysay halkaasii ka socday balse waxaan jirin warbaahin xor ah oo halkaasii tagta oo soo toobisa walow labada dhinacba ay guulo sheeganayaan kuna faafinayaan baraha bulshada qaybahooda ay taabacsanayaga kale afayeenka uu hadlay ciidamada TPLF Gabriel Sadiq oo saaka la hadlay warbaahinta afka Tigreega ku hadashay ee loo yaqaan Dimitri Wayana ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen dagaal ay kula jireen ciidamada militaryga ee taabacsan Dr. Abiy waxaanu sheegay inay burburiyeen dhulkana ku dareen guutooyin ciidamada oo ka tirsan ciidamada militaryga iyo kuwa Itoobiya iyo kuwa Eritrea waxaanu sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad aad u culus danka kale waxa uu sheegay sirgaalkani inay suurtagal tahay muddo kooban inay ku soo afjaraan dagaalka ay kula jiraan Itoobiya iyo ciidamada Eritrea ee ka socda gobolkaasi Tigreega afayeenka uu hadlay ciidamada TPLF hadalkiisa sii watay ayaa dhanka kale waxa uu sheegay afayeenku inay meelo badan oo dagaaladu ka dhace ka socdaan ay jiraan barakac xoogan oo ka jira iyo boob hantiyad oo loo geysanayo dadka shacabka afayeen kare ayaa ku eedeeyay dawladda Eritrea inay isku dayayso inay qaado wax kasta oo dalkaasi gobolkaasi Tigreega yaala dadka mooyaan aysan ka tagayn wax dunida waxa uu sheegay afayeenkani waxa jira buuri in ay isku dayaan haday ay suurtagal tahay in ay fujisan lahaayeen guryaha iyo dhagaxyada ka dhisan magaalada Maqale iyo gobolkaasi Tigreega beesha caalamka ayaa ka hadashay sida Mareykanka iyo beesha caalamka ayaa horay uga hadlay arrimaha ka socda dagaalka ka socda gobolkaasi Tigreega iyagoo sheegay in gabi ahaanba dawladda Eritrea ay faaruqiso dagaalka ay kula jirto TPLF kana baxdo gobolkaasi oo ay ku laabato dhulka iyo deegaankii ay ku sugnayd arrintaasi ayaa dawladda Eritrea iska indhatiraysa dhanka kale dawladda Itoobiya ayaa beenisay arrintaasi oo tiri waa waxba kama jiraan ciidamada Eritrea dalka Itoobiya ma aysan soo gelin garabna nama siinayaan arrintaasina waxa ay ku sheegeen inay tahay propaganda ay kooxaha jirka abuureen caalamkuna dhegta ku ritay
sidoo kale waxaa laga calaacalayaa oo laga dayrinayaa in ay jiraan barakacyo aada u culus iyo qaxooti aan kala joogs lahayn oo kusii qulqulaya dalkaasi Suudaan ee xuduudka la leh dalka Itoobiya, oo haddana ay ka jirto colaad u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan. Halkaas caalamka ayaa ka walaacsan dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan inuu saameyn weyn ku yeesho qaxootiga kasoo qaxaya gobolka Tigrayga. Ay suurtagal tahay dowladda Suudaan, maadaama ay kula jirto dagaal culus dalkaasi Itoobiya, in ay joojiso qaxootiyada kasoo qaxaya gobolkaasi Tigrayga iyo barakacyaasha u baahan in la badbaadiyo. Arrintaasina ay ka dhalan kartaa caqabad beesha caalamkuna waxa ay ku booriyeen in ay joojiyaan dagaalada ka socda gobolkaasi Tigrayga. Dowladda Itoobiya waxay sidoo kale ugu baaqeen dowladda Eritrea inay bannayso ay ka baxdo gobolkaasi Tigrayga. Dhanka kale waxaa la sheegayaa halkaasi in ay jiraan banaanbaxyo xooggan oo ka socda maanta magaalada caasimadda gobolka Tigrayga ee Meqale. Banaanbaxyadani ayaa la sheegayaa in ay shacabku doonayaan in laga saaro ciidamada military ee labada dhinac ka socda dalka Itoobiya kuwa Eritrea, inay gebi ahaanba faaruqiyaan magaalada oo noqoto magaaladu magaalo kusoo noqotay sideeda hore caadiga ahayd, dadkuna ay ganacsigoodii iyo nolol maalmeedkoodii ku laabtaan. Dhanka Soomaaliya, wasiirka warfaafinta xukuumadda muddadeedu xukuumadda dowladda Soomaaliya ee waqtigeedu dhammaaday Cismaan Abubakar Dubad ayaa mar kale ku celiyey in ay muhiim tahay in la isugu yimaado 15-ka bishan, oo uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna la rabana shirkaasi inuu ka qabsamo magaaladaasi Garowe. Wasiirka Dubad oo la hadlay laanta BBC-da ayaa sheegay inaysan horey uga filaynin hadallada ka soo yeeray Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka ayaa sheegay inaysan filaynin hadallada ka soo yeedhaya maamulka Jubbaland iyo Puntland, oo uu ku sheegay in ay ka fog tahay arrinta nabadda iyo gogosha la dhigay magaaladaasi Garowe. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inay tixgelinayaan baaqa ka soo baxay beesha caalamka iyo qaramada midoobay. Tixgelinaynaa baaqi nooga yimid golaha ammaanka qaramada midoobay oo ahaa inay hay-adaha ugu sarreeya dunida dhinacyada amniga iyo sharciga ay nagula taliyeen in si dhaqsaha aan u qabno shir lagaga arrinsanayo arrimaha doorashada ee dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaa ka go'an in shir la isugu yimaado Garowe, la isugu yimaado taasi oo bishan 15-keeda. Waxaanu ballan qaadaynaa in shirkani uu noqdo shir maradhaliya, si kastaba hanagu noqotee. Dhanka kale, labada maamul goboleed iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya qaybahooda baarlamaanka ayaa dhaliilaya xukuumadda waqtigeedu dhammaaday, oo ay ku sheegeen inaysan qayb ka noqon karin shirka lagaga arrinsanaya arrimaha doorashada maadaama uu waqtigeedu dhammaaday. Arrintaasi ayaa cakiran beesha caalamkuna waxa uu ku boorinayaa sidii xal waara looga gaari lahaa doorashadu ay u dhici lahayd, balse arrintan ayaa waxay ahayd sida sharciyana inuu hogaamiyo dalka gudoomiyaha golaha baarlamaanka maadaama madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Arrintaasi laakiin waa ay ka bedelan tahay, oo waxay u egtahay arrintii ka dhacday dalkaasi Itoobiya iyo Eritrea ee doorashada dib loo dhigay, ay madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii horena siyaasadda iyo madaxtooyada ka sii arrimiyaan. Golaha musharixiinta ee mucaaradka iyo mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan golaha federaalka ee baarlamaanka ayaa ku dhaliilaya xukuumaddu inuu waqtigeedu dhammaaday, aysan suurtagal ahayn in ay hadda ay u gogol xaadhaan shir cusub oo laga arrinsanaya arrimaha Soomaaliya. Golaha mucaaradka ayaa ku booriyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka in uu la wareego mas-uuliyadda iyo ka tashiga ummadda Soomaaliyeed, kadibna uu iclaamiyo shir looga tashanayo sidii lagu qaban lahaa doorasho nabad oo ka dhaca dalkaasi Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda federaalka ee waqtigeedu dhammaaday ayaa ka soo saartay war saxaafadeed la xidhiidha arrimaha badda ee u dhexeeya dalka Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya mudane Cismaan Abubakar Dubad oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay kiiska la xidhiidha badda ee horyaalla maxkamadda caalamiga ee u dhexeeya dalka Kenya. Dubad ayaa shaaca ka qaaday in marnaba dowladda federaalka aysan aqbali doonin in dib loo dhigo dhageysiga dacwada biyaha iyo dalkaasi u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu yidhi, ma maqlayno arrintaasi, mana qaadanayno, waana faragelin aan loo baahnayn in mar kale haddana kiiskaasi dib loo dhigo, waa sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii mar kale dib loo dhigo kiiskani in uu dhabar jab weyn ku yahay ku noqonayo cadaaladda adduunka iyo hay-adaha caalamiga ee arrintani garsoorka ka ah.
wasiirka warfaafinta ayaa ku booriyay maxkamadda caalamiga ah inay kiiskani sida ugu dhaqsaha badan ay soo gabagabayso. Wasiirka hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay warqad u dirtay maxkamadda ICJ isla markaana ay diyaar u tahay in ay ka qayb gasho dacwadda halkaasi miiska saaran. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saaka Khamiis ah 11-ka bisha Febraayo 2021-ka waxay maxkamadda cadaaladda ee dunida ICJ ee xarunteedu tahay Hague ee dalkaasi Netherlands u qortay warqad muhiim ah oo ah inaan kiiskaasi dib loo dhigin waqtiga ugu dhaqsaha badanna la horkeeno labada dhinacba maxkamadda halkaasina lagu daafuro. Dhanka kale, wararka caalamka haddaanu eegno, waxaa adduunka walaac weyn ku abuuray warshadda difaaca ee dalkaasi Turkiga. Warshaddaasi ayaa la sheegayaa inay soo saartay baabuur gaashaaman oon horay dunida uga shaqayn jirin, waxaana loo tartamayaa oo beesha caalamka u tartamaysa sidii ay uga dalban lahaayeen gawaaridaasi casriga ah iyo diyaaradahaasi gacantoodana u soo geli lahaayeen. Waddamadaasi waxaa ka mid ah dalka Tuniisiya oo ku bixiyey 150 milyan oo dollarka Mareykanka, kalena soo degay baabuur casri ah oo teknika oo aysan karaynin bamka iyo rasaasu toona. Sargaalka ugu sarreeya warshadda difaaca dalkaasi Turkiga ayaa yidhi waxaanu ku guuleysanay inaan soo saaro baabuurta gaashaaman oon horay loo arag abid. Hay-adaha caalamiga ee NATO-na ay saxiixeen inay yihiin baabuurtii ugu khatarsanaa ee abid la soo saaro. Waxaa sidoo kale uu sheegay sargaalku inay bilaabeen soo saaritaanka diyaaradaha dagaalka oon horay iyaga laftoodu uga shaqayn jirin dunida. Dhowaan bay ahayd markay Turkigu soo saareen diyaaradda dronka oo raadeelku uusan qabanaynin caalamka iyo Mareykankana ku abuurtay walaac aad u culus. Dalka Ruushka iyo Mareykanka kadib markii ay ku guuldareysteen inay joojiyaan ama xakameeyaan wax soo saarka dalkaasi Turkiga ayaa waxay isku dayayaan in ay saaxiib dhow la noqdaan dalkaasi si ay uga helaan siraha wax soo saarkooda dhinaca milatariga sanadda iyo diyaaradaha dagaalka. Joornaal caalami ah oo kasoo baxa dalkaasi Mareykanka ku hadla wasaaradda difaaca dalka Mareykanka afkeeda ayaa waxaa lagu qoray in Turkigu uu dheereynayo kuna sugan yahay xaalad ka sarreysa xaaladan adduunku maanta ku sugan yahay oo uu ku kacayo xawaare aada u dheereeyo teknolojigan aysan reer galbeedku intiisa badan gaadhin. Dalka Kenya ayaa ka mid ah wadamada ka dalbaday dalkaasi Turkiga. Waxaa la sheegaya wasaaradda difaaca dalka Kenya inay dalbadeen 180 gaari oo baabuurta gaashaaman in xabadu karina baabuurtan ayaa loo yaqaanaa Amaro, waxaana ku tusayaan oo lagu tijaabiyey in lagu xidho bamamka waaweyn ee wax qarxiya kadibna aysan baabuurtaasi waxba noqonin. Baabuurtani waxa ay awoodaan in ay dhacaan 24 saac qoryaha ku xidhan ee teknikada inay si toosa u dhacaan oo aysan kululaanin. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin baabuurtani Amaro la yidhaahdo raadeelka sheega diyaaradaha iyo gantaalada ku soo aadan goobaha iyagu halkaasi ay ku sugan yihiin. Wadamo badan oo Afrika oo ay diiday wasaaradda difaaca dalkaasi Turkiga inay sheegto magacooda ayaa qayb ka ah wadamada dalbaday ee miiska lacagta saaray in ay ka soo gataan baabuurta gaashaaman iyo diyaaradaha dalkaasi Turkiga. Dhowaan bay ahayd markii sargaalka ugu sarreeya Ismaaciil Damir oo ah madaxa madaxtooyada warshadda difaaca dalkaasi Turkiga uu ku sheegay shir jaraa'id inaysan hawshu ka joogin welina aan la isgaarin wax soo saarka warshaddanina kol caalamku u soo taawasho tagi doono waxna ka iibsan doono. Dhowaan bay ahayd markuu sargaalkani waxa uu sheegay inay sameeyeen diyaarado helikoptera oo qaada hubabka noocyadiisa kala duwan oo ay suurtagal tahay inay qaadaan gantaalaha markaasi ay ku burburin karaan maraakiibta. Waxa uu sheegay horaantii inay ahayd markii ay soo saareen ATKF oo loo yaqaano diyaaradaas oo ah diyaarad helikoptera oo cajiib ah oo caalamka ka yaabisay kadibna xambaarsanaysa gantaalo gaagaaban oo lagu tuuri karo goobaha markaasi ay diyaaradaasi dul marayso kulana beegsanayso cadowgeeda ay ku qarxinayso. Sargaalkani ayaa sheegay oo ballan qaaday in ay ka hamaqtigi doonaan caalamka iyo in cid kasta oo soo dalbata in ay ka dhisi doonaan dhinaca sanada military siiba waxa uu carabka ku dhuftay wadamada Islaamka sida kuwa carbeed iyo wadamada Afrika in ay gaadhsiin doonaan heer ay kula baratamaan wadamada caalamka. Barnaamijkeenii intaasaan ku soo afmarinaa, haddii barhaali ka noqdo waad mahadsantihiin ikhyaarta wada naga dalacanaysay.
saaxiibayaal si aad noola socotaan jaanalkeenna waxaad samayn kartaan haddii aad awoodaan inaad sabskrayb tiraahdaan oo like saartaan commentidiinna iyo odhaahdiinnuna waa muhiim wixii bedelaad ahaa ama fikirkiina halkaas aad ugu dhaafi kartaan aan ku leenahay baraha youtube-ka ee mareeg media wabilaahi towfiiq wasalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu